دولد سومالي لان ايا كوحا وعي قلين او كلا درتاي ديگانا دا كلا دوان اي قبل کا توق دير كوحا سيو سيو جرا وزارة دا ها ورفا فين تا عافيمات كا يا دولد دا هو سيدق مدا برعو ايا قودا ها با كوسو وريغي ديگانا دا قبل کا توق دير ايوغو اسكو دول تاگي ميد ميد ديگم دوگم تولو تولو إلا ديگان ميشا قف موادني چوغبا وحان اي دادكا كو وعي قلين ايان كا ورطاق حنون كا افادا اي دوني دا كلا قودومي اي كورونا فيروس كوحاني وعي gelinta ayaa qaybinaya fariimo wacyi gelineed iyo saabuun si dadka ugu hortagaan una tusaan dawladda Soomaaliland in dadkeeda iyo dalkeeda ba barbar taagan tahay oo ka wacyi gelinayso dadka miyiga xanuunkan halista badan xubnaha wacyi geliyaasha ay togdheer aya warbaahinta qaranka uga waramay fariimaha ay sideen iyo sida ay u gaarsiiyeen dadka waa tiimki wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda warfaafinta ee laga diray gobolka togdheer ee loo diray deegaanada ay xukunto gobolka togdheer waxaan soo marnay ugu yaraan 4 tuulo oo aan ka soo wacyi gelinay xanuunka corona virus ilaahay inuu ma keene dadkana waan u sheegnay siyaabaha loo farxalanayo in waxaan soo marnay deegaamadii maxay gobolada togdheer oo dhan waxaan ka soo wacyi gelinay in xanuunkan ilaahay inuu ma keene corona virus waxaan rajaynaynaa bulshada inay qaataan wacyigelinta aan u gudbinay gudoomiyeyaasha degmooyinka iyo deegaanada togdheer ayaa ka maadsheegtay kooxaha wacyigelinta xukuumadda Soomaaliland sida ay ugu heelan tahay koortaga wacyigelinta xanuunkan halkan waxaan maanta noogu yimid anagu ah degmada Luqushay aan ahay gudoomiye degmada Luqushay waxaan maanta halkan noogu yimid qoladii wacyigelinta ay soo dirtay dawladdu oo wacyi gelinaya dadka kana wacyi gelinaya hadii ay ka dhigo koortaga xanuunka corona virus aan wacyi gelintu aad u fiican tahay diinteena way ku jirtaa asal bay ku leedahay in xanuunadu faafa markay dhacaan la iska antaroolo intii dal joogtaba dalkeeda ku ekaato halkan waa degmadiina siiye waxaan ay gudoomiyeena siiye Umar Xirso Cais magaalada Naseeleeda waa nabad qabtaa dacada xalay ka fidayna waxba kama jiraan tiimkiina waa noo yimi ayagoo mahadsan ayay noo yimaadeen waxaan idin kala soo hadlayaa degmada Waraabeeye waxaan la soo gaadhay waaxdii wacyigelintii yimaadeen inay bulshada wacyigeliyaan caalamka kulli waxyaabaha ka taagnaad baan u dhageysanay kaysa warsamo kaahin waxaan ka mid ahay odayaasha deegaanka harada halkan waxa weeyaan harada gubataxil waxaa halkan maanta noo timi wasaaradda caafimaadka iyo warfaafinta magacayga waxa la yahay maxamed khadar waxaan joogaa tuulada sayre waxaana soo gaadhay tiinkii wacyigelinta ee ka socda wasaaradda caafimaadka wasaaradda warfaafinta iyo dawladda hoose wayna soo gaarsiiyeen wacyigelinta si fiican ayna soo gaarsiiyeen Cabsaaq Farax Cabdillaahi TV-ga qaranka Soomaaliland burco